السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تايدا قيمها يقدر أنتم مدنا وميالك استواء دافات ونزا إيد على ذبتك الجوكتان سبحوا ناكسن قربوا ناكسن يهدوا ناكسن واختك استاء أو أي إذن تهايبوا ناكسن كسر دواده وربحنا دي قدام بيي أما بيدادي مركز تيقور كستا إيه ولبحلك استواء أنك براتين وحان إذن وداه وسير ماريه أو أفكا فورتي إيدين الدرشة أغطوري مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود إساق أو كو إيديي دمان وحان عيو لن إنو إساق مسؤول وكيهي هالكا لين عكالانا مدح دمام القبلة دادا قيب كميدانا إياقنا أو إيد الدرشة أغطوري موقال إيو وربحين أيان إذن كودا halka dhinaca kalena aan idin wado maamulka SSC Khatumo ayaa xariga ka jiray xirada tababarka ciidamada SSC Khatumo hadii aad maqli jirtay waxa maanta xariga laga jiray xirada tababarka ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya hadda maanta waxaan idin wadaa waxa xariga laga jiray xirada tababarka ciidamada maamulka SSC Khatumo iyadana muqaal ajiiga ayaan idin ka wadaa halka dhinaca kalena aan idin wado aabaha dhalay marxuumkii lagu dilay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ahaana agaasimihii dowladda hawada Cabdinaasir oo meedkiisii maalinimadii shalayta ahayd la keenay caasimadda labaad ee Soomaaliya Hargeysa ayaa wali ku adkaysanaya in dilka wiilkiisu ay ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya bal muxuu yiri waxaan rabaa iyadana inaan idin wadaago hadaba inteenan u gudagelin sidii caadadeenu ahayd fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe soo dhe la nisi wadaag saaxiibada farabadan oo wanaagsan sida idinku kala hore hadii aan la joogtayna waan idinka mahadcelinayaa like to markasta waxaanu taadirta gelin meel fog ee saaxiibada farabadan oo gaarsiinaysa wixii taray salaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaag kartaan soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo wasiir maareeye oo ka tirsan wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa isaguna aflabadii yeeray eedeyntii u cusleed ayuu dusha uga tuuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bal marka koowaad muqaalkiisa aynu wada daawan shacabka Soomaaliyeed waa isku niyo waxay rabaan midnimo waxay rabaan nolol waxay rabaan nabad meesha fashilku ka jiraa waa hoggaanka dadka Soomaaliya hoggaamiya ama heer qaran ha joogeen ama heer gobol ha joogeen meesha dhaliishu ka jirta waa dadkaas oo heshiin waayay oo Soomaalida dareenkeeda runtii waa wasiir maareeye oo aad wada garanaysaan dhammaantiin hase ahaatee waxa uu sheegay Master Maareeye in fashilka iyo khaladaadka oo dhan ay ka jiraan hoggaaminta dalka ama qaranka qofka hoggaamiya tiya kale hoggaamiya Xasan Sheekh weeye macnaha in hoggaamiyaha ama madaxweynaha dalka uu isagu mas'uul ka yahay fashil kasta oo dhaca iyo waliba khaladaad kasta oo dhaca hase ahaatee waynu ogsoonahay runtii hadii aynu dhab ka hadalno oo waxa kale oo dhan aynu meel iska dhigno xaaladda hadda jirta xaalad la fiirsan kara ma aha xaaladdu halkii ugu xumeed ayay marasaa gaar ahaan Soomaaliya hadii ay arrimaha dibadda tahay siyaasadii dibadda oo dhan waynu ka dhimanay ama dowladda federaalka Soomaaliya istaraatiijiyad ay kula macaamisho lama ay imaan halka siyaasadda gudaha iyadana haba sheegin xaaladdu halkay marasa waynu ognahay caasimadii Soomaaliya Muqdisho maalinba meyd ayaa 2 iyo 3 iyo 5 ayaa loo helaya ciddisha lama garanayo xaaladdu way cakiran tahay siyaasadii dibaddana haba sheegin tusaale yar baan siinayaa aaway wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaali wixiiba waxaa isku qaatay Xasan Sheekh Maxamuud 3 jago ayuu isku hayaa waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waana ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya waana wasiirka koowaad ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaaba isaga ayaa isku wata hadii uu meel aadayo ama uu safar dal kale ama shir uu ka qayb galayo keligii ayaa tagaya sharciyana waxay ahayd hadii uu safar aaday madaxweynuhu ama uu dalka uu ka baxayana wasiirka arrimaha dibadda khasab waa masti inuu sii raaco safarkiisana uu ka mid noqdo hase ahaatee
isaga kaligii iyo bodyguardkiisa uun ayaa baxaya waayo wixii oo dhan jagooyinkii oo dhan isaga ayaa wata runtii fashilku halkaas ayuu ka yimi welina fashil ayaynu ku jirnaa haddii intay goori goor tahay aan laga daba tegin xasan sheekhna aan talooyin la siin xaaladdu waxay tegi doontaa meel aan laga soo celin karin aan ku gudubna haddaba u soo laabanno maamulka SSC khaatumo ayaa xadhigga ka jaray xeradii u weyneed ee ah xerada tababarka ciidamada SSC khaatumo bal marka koowaad muuqaalkeeda aynu wada daawanno dalka sanaa waxaa maanta xadhigga laga jaray dugsiga afarta maal loo noqon doonaa dugsiga lagu tababaro ciidamada SSC khaatumo xarigalka tababarkan dugsiga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda maamulka SSC khaatumo oo xildhibaano iyo waliba saraakiil dugsigana ayaa ah miyada weyn runtii halkani waa xerada ugu weyn ee tababarka ee ciidamada SSC khaatumo xariga ayaa laga jaray waxay ku taalaa fardamaal oo ah dhinaca sanaag runtii sanaag maalmahan waxaabad moodaa in shaxdii hore la bedelay waa mar talis ciidan laga furo iyo ciidamo fara badan la geeyo iyo hadda oo ah xeradii ugu weyneed oo laga furay halka nimankii maleeshiyaadka argagixisada la magacbaxay somalilan shalay iyo doraad iyo maantaba qayladooda ayaa dhay dhinacii sanaag ayaa laynaga soo galay ceeri gaabo waxay taagan yihiin maalmaha soo socda gacanteenna kuma jirto way ka bixi doontaa runtii nimankii welwel iyo welbahaar balabsiyo ayaa gebigoodiiba loo taagay hase ahaatee maamulka SSC khaatumo ayaa xawlihiisii shaqo ayuu wataa xeradan ayaa xadhigga laga jaray waa xerada la doonayo inay kumanaan dhallinyaro ah iyo ciidamo ah oo tababaran tababarkii u dambeeyeyna ay soo saarto insha allahu tacaala muddo kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa intaas oo kun oo ciidamo ah oo tababar ka soo dhameystay haddaynu ka gudubno una soo laabanno muuqaalkeenna u dambeeya waa aabaha dhalay marxuumkii lagu dilay magaalada muqdisho cabdinaasir oo ahaa agaasimihii duulista hawada hase ahaatee ilaa iyo hadda odaygu waxa uu ku adkaysanayaa wiilkiisa inay dileen dowladda federaalka soomaaliya bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan waxba waxba u yahay naruuro u yahay markii hore waxay ahayd in meydkiisuun la ii keeno maantana meydkiisii mar haddii la keenay oo qarankiisii iyo dadkii uu u dhintay iyo sababta lagu dilayba ay somalilandarun lagu dilay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mar hadduu maanta qarankiisii dee aasanayo alxamdulilahi runtii waa aabaha dhalay cabdinaasir marka koowaad cabdinaasir ilaahay ha u naxariisto gacan ka xaq daran ayaa dishay haddii aan maanta la helin maalin aan maanta ahayn ayay soo ifbixi doonaan ilaahay janno firdowsa ha ka waraabiyo marka labaad runtii waa odayga dhalay cabdinaasir weli waxa uu taagan yahay aniga wiilkayga waxa uu ku maqan yahay gacanta dowladda federaalka soomaaliya ama nabad sugda ha ahaato ama cid kale ha ahaato ama shaydaan ha ahaato hase ahaatee waa sida uu isagu uu daninayo hase ahaatee dhinaca dowladda laamaha ammaanku weli baaritaan ayay wadaan lix qof ayay gacanta ku hayaan hase ahaatee ilaa iyo hadda wax tuhuna ama warbixin u dambeysay oo rasmiya oo ay soo saareen oo ay leeyihiin sidaase sidaas iyo halkaas ayay marasaa ma jirto isku soo wada duuduub waxaan leeyahay dowladda federaalka soomaaliya mar haddii aad odayga meydkiisii aad u soo dhiibteen oo uu ku farxay aragtidiisa uuna ku qancay dee magtana ilaahay baana dilaye isaga soo raaciya magta kulley sibaba sibay dhaantaaye yaysan iska wada raacin odayga labadabe dee magta iska soo siiya haddaad ila soo gaadheen ilaahay dhammaadka subscribe-na soo dheh dhinasii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala tanintiinu ka kulmi doono fi amaanillah.